maryaha hay'adda dekedaha Soomaaliland injineer Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa maanta toobar dhinaca xirfada shaqada ah u soo xiray qayb ka mid ah shaqaalaha hay'adda dekedaha Soomaaliland ee Berbera. Toobarkani oo socday muddo 6 bilood ah ayaa kor loogu qaaday xirfada shaqada iyo shaqaalahani ay qabtaan siday u fududeyn lahaayeen shaqooyinkooda loo ogmaday. Shaqaalahani ayaa ka kala socday waaxyaha kala duwan ee hay'adda dekedaha Soomaaliland gaar ahaan kuwa Berbera. Shaqaalahani ayaa loo qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay xirfadahan lagu tababaray iyadoona lagu doonsiinayay shahaadooyin, waxana munaasabadaasi loogu qabtay gudaha dekedda Berbera. Waxa iyaguna xidhitaanka tababarkan shahaadooyinka lagu gudoonsiinayay shaqaalahani ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin, iyo ku-xigeenka maamulaha shirkadda DB Well ee dekedda Berbera maamusha Mr. Harrison Biris. Ugu horreyn xidhitaanka tababarkani waxaa ka hadlay faahfaahinta ka bixiyey faa'iidada xirfadan shaqaalaha lagu kobcinayay maryaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi iyo ku-xigeenka maamulaha shirkadda DB Well Mr. Harrison Biris. Runtii waxaa farxad weyn noo ah Somaliland Port Authority inuu ku soo kordhay isbeddel weyn oo ku yimi waqtigii uu taagnaa jiray markabku. Waan mahadcelinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay hawsha iyada ah. Tiimku markay wada shaqeeyaan, runtii waxa weeye guul soo wada hoytay Berbera Port. Isbeddel weynna wuu socdaa, dadka in training loo sameeyo, capacity building lagu sameeyo wax muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah communication-ka. In tiimanku ay communicate gareeyaan oo ay wada shaqeeyaan waxa weeyaan iyaduna mid aad iyo aad u muhiim ah. Runtii waan ka mahadcelinayaa sida wanaagsan aad u shaqeyseen. Maantana aynu ka mid nahay in ka horeyno dekedo badan oo caalamka ka mid ah xilliga uu markabku ku baxayo. Waxaana ka muuqata halkan oo aynu wada arkinay in record cusub la dhigay oo 13 mirir uu ku baxay markabkii u dambeeyay ee markabka ka mid ah yacni rekordka. Waxaan jecelahay runtii in aynu sii wada wadno wada shaqeynta sidii programka loo hirgelin lahaa waa muhiim. Waxay u tahay ahmiyad weyn guud ahaan dekedda Berbera, taasoo indhaha caalamka u soo jiiday dowladda Soomaaliland. Waxaanay ka warbixiyeen faa'iidada uu tababarkaasi u leeyahay shaqaale weynaha dekedda Berbera. Mr. Governor, Mayor and Saeed from the Somaliland Port Authority for coming. Kali projectan lean horta kuma sentiin kasoo qayb galkiina maayirka iyo teamka dhamaantiinba. Projectan lean faa'iidada uu businesska u leeyahay, faa'iidada uu leeyahayna waxa weeyaan uun markasta oo maraakiibtu ay waqtiga ugu yar kaga baxaan dekedda. Extremely proud and about the the collaboration waqtiga ugu yar loogu shaqeeyo waa markasta oo dekedda Berbera faa'iideedu kor u kacayso. Anaa waa inaynu waqtiga ugu yar ugu shaqeyno, waqtiga ugu yarna aynu ku seel gareyno. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin ayaa isaguna soo dhaweeyay tababarkan iyo xirfada shaqaalahani la baray, isagoo maareeyaha hay'adda dekedaha Soomaaliland ku tilmaamay mas'uul shaqadii loo igmaday dheeraad ku daray qarankuna uu mahadiyay. Annaga ka maamul ahaan, ka degaan ahaan, waxaan dareemaynaa isbeddelkan markaad wax badan usoo joogto oo laga soo bilaabo 2019 ilaa iyo maanta, qofkii dhex taagnaa waa garanaya isbeddelkii heerku marayo. Marxalado badan buu soo martay, maanta meeshii ugu wanaagsaneed baan taagannahay. Kumana ekaanana halkani waxa la doonaya in horo laga sii socdo. Shalay halkan meel bannaan bay ahayd oo biyo fadhistaan. Maantana dekedda caalamka oo dhan soo jileecayo ayaa maanta inooga dhisan oo weliba la sii wadayo. Waxaas oo dhan waxa hagaha u ahay waa maamulka wanaagsan. Aad baan u hambalyeynaynaa, ugu mahadcelinaynaa maamulka dekedda SBI iyo DB Well labadaba.
هادنو سفر حد قلنا سوى شقين تيسكو حنانتا قدوميها قبل كالساحل دكتر أحمد محمد حاشي أي يسوقنا هم بليييي مامل كهاية داد كده هالسومالي لان تلاموين كهور مركة أهي كود طلاب صدين مدودة كوبان إيو وليبا وضا شقين تا إلا اللي يهين شركة داد كده بربرا ما مشاية دي بي ويل هذي آد بانو هم بليين يا وضا شقين تينا ان وحويان دي بي ويلنا قودهان وحفي عم بينوسو كوليسي وان كودا فرحسن هاي وحويان مركة أنا أقول أساسا من ديار الدين كلها إذا كنا شقينا نا دين بالجديد تاي يوح كسر نجاح خصية أو حاجة أنا جالس وغير بعد باي تاي هذه أدب هذه كنا يدنا بالهيريا وقدم بين تينا قار كم إذا شقلها هني لوص وحدي تو بركة والله هذي ورفديان كأي كم هاد علي حرفتها هني لبري يقون سجى روجم هاد علي ما ملك هاي دد كده هالسومالي لان يولي بشركة دي بي ويل محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربره